daawada yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saarko meel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo axad ahay bisha maarso qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo madaxweyne qoor ayaa soo xirigeliyey mucaaradkii kasoo horjeeday xildhibaanadii mahad salaadiyo iyo fakhi islamarkaasina kasoo dejiyey maanta magaalada dhuuse mareeb si kastaa ahaatee waanwaan uu hoosta kala waday ayaa iminka waxa uu soo iibsaday ama uu la soo heshiiyey kuwii mucaaradka ugu xooganaa waxaa maanta gaaray magaalada dhuuse mareeb xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka aadka u ahaa ee kasoo horjeeday hanaankii galmudug islamarkaasina inta badan mucaaradayay kasoo horjeeday hanaankii doorashada galmudug ee dowladda federaalk soomaaliya ee garwadeenka ka aheyd ee lagu doortay axmed kaariyo qoorqoor islamarkaasina si weyn u dhalisanay ayaa iminka ayagoo qoslaya kasoo degay dhuuse mareeb islamarkaasina la kulmay sida aad sawirka ka aragtaan xildhibaanada maanta gaaray dhuuse mareeb ayaa kala ah xildhibaan mahad salaad iyo axmed macalin fakhi iyo cabdisamed waxaa layidhi cabdisaabir nuur shuuriya waxaana garoonka dhuuse mareeb kusoo dhaweeyey wasiir iyo xildhibaano ka tirsan galmudug maamulka dhuuse mareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa layidhi saabir aan dhahay xildhibaan saabir ayaa ka mid ahaa xildhibaan saabir nuur shuuriya ayaa sheegay inuu jeedka dhuuse mareeb oo u tagay ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallo socday oo ku saabsanaa xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashada galmudug iyo tabashadii ay ka qabeen halkaasi si kastaba haatee xildhibaanadani ayaa si weyn u taageersanay in halkaasi ay musharaxiintii kale odawaa iyo rag kale ay halkaas kusoo baxaan si kastaba ha ahaatee markii la doortay qoorqoor aad ayay u mucaaradeen islamarkaasina dowladda nabad iyo nolol ayay ku eedeeyeen inay galmudug si weyn ugu xadgudubtay si kastaba ha ahaatee wadahadal kadib ayaa maanta soo cagadhigteen waxa uu intaasi ku daray master xildhibaan saabir daray wuxuu yidhi in xal laga gaaro arrimihii jiray islamarkaasina ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada galmudug si horumar ballaaran loo gaarsiiyo deegaanka guud ahaan ba ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan mahad salaad oo bartiisa gaarka ay facebook soo dhigay qoraal ayaa sheegay inuu kulankan gogol xar u yahay dib u heshiisiintii galmudug si kastaba ahaatee kulanka gogol xar iyo dib u heshiisiin galmudug ah maanta aan kusoo gaarnay magaalo madaxda galmudug ee dhuuse mareeb ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad dhanka kale xildhibaan axmed macalin fakhi oo isna ka hadlay kulanka ay la yeesheen madaxweyne qoorqoor ayaa yidhi xanuunada kala tegista iyo isfahamdarrida oo idil waxaa lagu daaweeyay ayuu yidhi kulamo cusub oo lagu baadigoobayo xalka kumana sii jirta uu yidhi marka arrinta ay taabanayso yidhi masiirka iyo mustaqbalka ummadda iyo tan deegaanka waxaana maanta ku nimid uu yidhi magaalada dhuuse mareeb oo ay noogu dambaysay bishii hore bilowgeedii socdaal xal raadin iyo dib u heshiisiin ah oo galmudug u tiigsato horumarka dadkeeda ku taamayaan maamul midaysan uga hanaqaado ayuu yidhi halkaasi wadahadallada toddobaadyadii u dambeeyey u socday madaxweyne galmudug axmed kaariyo qoorqoor iyo xubnaha mucaaradka xildhibaanada ayaa la isku afgartay in dib u heshiisiin deegaanka laga sameeyo dhinacyada suluugsan hanaanka doorashadii iyo qoorqoor ku guuleystay madal isugu yimaadaan si loogu gudbo caqabadaha jira danta galmudug laga shaqeeyo ayaa layidhi wadahadalladaasi ayaa ka dhashay in guddi ka socda xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda galmudug ay tagaan dhuuse mareeb waxaana waxa ay isla maanta kale la kulmeen madaxweynaha galmudug axmed kaariyo qoorqoor islamarkaasina kusoo dhaweeyey xafiiskiisa gaarka ah wixii wara kusoo kordhay dib ayaad ka daawan doontaa calansida media dhinaca kale al-shabaab oo weerar xooggan ka geysata gudaha dalkaasi kenya islamarkaasina faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa dagaalyahanada hubaysan ee ka tirsan ururka al-shabaab ayaa weerar ku qaaday shaqaale kenyan ah oo ku howlanaa dhismaha waddo isku xirta laamu iyo deegaanada lagu magacaabo garsen oo ka tirsan gobolka xeebta ee kenya warbaahinta dalka kenya ayaa ku warantay in dagaalyahanada weerarka soo qaaday ay iska caabin kala kulmeen ciidamada kenya ee ilaalada ka ahaa waddada dhismaha ka socday ee weerarka ka dhacay ayaa layidhi taliyaha ciidamada booliiska gobolka laamu moses oo la hadlay warbaahinta kenya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka al-shabaab kusoo qaadeen waxa uuna tilmaamay in weerarkaasi wax khasaaraha uusan kasoo gaarin dhankooda islamarkaasina iska caabin xooggan aan siinay ayuu yidhi waxa uu sheegay in taliya moses iyo weerarada al-shabaab yihiin kuwa lagu doonayo wiri in lagu carqadeeyo ammaanka wadooyinka gobolka balse aysan taasi suurtagal noqonaynin una taagan yihiin sidii ay ugu hortegi lahaayeen kooxdaada al-shabaab islamarkaasina khalkhal gelinaya shacabka reer kenya
al-shabaab ayaa weeraro joogta ah ka geystay gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo gobolka xeebta, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma aha markii ugu horreysay ee ururka al-shabaab weeraraan halkaasi ama deegaanka Lamu, isla markaasi dhowr mar ayay ahayd markii halkaasi weerareen. Sidoo kale saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin halkaasi inay weerareen, isla markaasina diyaarada gubeen, sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, markaani ayaa waxa ay la kulmeen iska caabin aad u xooggan. Sikastaba ahaatee, ilaa iminka waxaa la sheegayaa in halkaasi wax khasaara oo kasoo dhalanin. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Daniyo shaaciyey sababta loo fulin la'yahay heshiiskii DP World ee isla markaasina lagu horumarinayay ganacsiga deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Daniyo waraysi gaar siiyey TV-ga SAB ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ballaarinta degada Boosaaso, gaar ahaan heshiiskii ay la galeen shirkadda DP World. Dani ayaa waraysigan ku sheegay in heshiiskaasi uusan hirgelin sidii loogu talagalay, isla markaana ay jiraan caqabado lagu garaabi karo iyo kuwo aan laga garaabi karin, oo yiri oo aan heshiisku ka dhaqaaqi weysana. Tan iyo markii la saxiixay sida uu hadalka u dhigay, wuxuu yiri waa sax, dekedda Boosaaso heshiis ayay la gashay oo ku salaysan in ay ballaaris ku sameyso nasiib darro. Heshiiskaasi sidii loogu talagalay uma uusan hirgelin caqabado laga garaabi karo iyo kuwo aan laga garaabi karinba waa ay jiraan, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Dani. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday caqabadaha qaar ee haatan hor gudban dhismaha iyo ballaarinta degedda Boosaaso oo uu ka mid yahay dilkii loo geystay Paul Farmosa oo ahaa maareeyihii shirkadda BBBO oo hoostaga shirkadda weyn ee DP World, ayaa yiri. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani oo tilmaamay in dilkii Paul oo reer Maalta ahaa uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana loo doonayay in lagu curyaamiyo horumarka deegaanada, kuwa ugu waaweyn ee laga garaabi karo muddadii aan joogay, waxaa ka mid ah dilkii maamulihii degedda Boosaaso oo nin ajaanib ahaa Bowl oo la oran jiray ayaa argagixisadu ay dileen. Waxaa filaynaa in dilkiisii aanu argagixiso caadi aanu ahayne oo uu ahaa dil qorshaysan oo aasaasan oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekedda iyo qorshaheeda. Dabcan aad baan uga xumahay dadka ka shaqeynaya horumarka la'aanta Puntland in ay waxyeeleeyaan mooyaane, waana ka garaamayaa, ayuu yiri. Arrintaasi qof kasta oo wax gaarayna waan garan karaa cidda hawshaasi ay ka imaanayso, ayuu yiri Mr. Dani. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay lacagaha canshuuraha ee dhowaan lagu kordhiyey ganacsatada ka dhaqan gashay deegaanada Puntland, isagoona tallaabada ay waddo wasaaradda maaliyadda ku tilmaamay mid lagu kordhinayo dakhliga gudaha ee maamulkiisa. Si kastaba ahaatee, ganacsatada maamulkaasi ayaa lagu badiyey canshuurta maamulkaasi. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janni iyo Axmed Madobe oo isugu tagay Dhoobley, isla markaasina ujeedkii ka dambeysay lasoo dhigay, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta ugu gaaray degmada Dhoobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madobe, isla markaasina maalmihii u dambeeyay halkaas ku sugnaay. Janan iyo wafdigiisii ayaa waxaa Dhoobley ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka oo kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Dhoobley. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaqaaqyada ay wado Jubbaland iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madobe shirar gaar ah oo abaabulayo oo ka dhan ah dowladda uu ka wada Jubbaland, halka Janan iyo ciidamada uu watayna ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tan iyo markii ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Balad-xaawo, Janan ayaa tan iyo markii uu ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya ku sugnaa magaalada Mandheera ee xadkaasi dalka Kenya. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa iminka cidka isku sii jareereysa, isla markaasina Dhoobley ayay iskuga tageen. Dhoobleyna waxaa weerar ku sugaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya shalay ayay ahayd markii ciidamo Itoobiyaana ay dalka soo galeen, isla markaasina ay ku sugan yihiin deegaanada ee gobolka Gedo, taas oo loogu talagalay meel kasta oo xoreeyaan inay halkaasi kala wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kadibna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo Axmed Madobe ay soo qabtaan.
Oh.